حفلت نقل الجبنة جامعة نيو جنريشن وكدع ذي هوتيل ماسوري مقالة ذا هرقيسا ايا واحا قوب جوكا عامد حوين كوحيقين كجمهورية دا سومالي لان وسيورة كترسن حكومة دا سومالي لان احساب تقارن كامد حوين جامعة نيو جنريشن قيب تي دي توبيا يو وفت بالاران وهو قامين يو مسؤولين كسعودة دل كاسي توبيا مسؤولين تي معالمين تي والدين تا عردي دا نقل الجبنة ايسا وحفلة دا نيكسو قيب كلي وحا وغورين كهالي مدحوين كوحيقين كجمهورية دا سومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وكورمي فايدة دا يقون تولي دا يسوغو كون بوري عردي دا نقل الجبنة ايسا ين يقون تو دا عبرتين دل كوغا وحوغو تران وحا كلو مدحوين كوحيقين كجمهورية دا سومالي لان وكو دير عدي كومد دا حد تلا دا هيسا ين يوحبا دا نكاقبا تي هورو مركا دل كا يدين عا وحبا رشادة با يسوغو كهالي ين وحا مدحوين كوحيقين كهاد الذي سي كمدها محام كشل نرشي عصبي حلقان يدو بي فولي النرشي نو تلسين تدركي نو تلسين تدغاركي نيو سمحي نسار هدو تلسين والكشل تاسي روحي نقبعك هاي الدلال تيرابا وصري شعب هيري شاقي اي كو علو نهام كو مدمانيو نكي وقتو هاليا الوالد كيسو وسي أبعثي وسي سامحيو أهو أما حق لقارها نغطو أما حق لقارها نغطو إنو سي وطو إيري كون لايسو يولد دينا ودوتي وحام الصلاة وشيري دوريها جامعاتو وحام يولد الساعة وكت كسوك ربي يولد دورا تسرين تلتي وانا عارف ونسا وسوري وخيرا ليه ولسو بحيتي ودد دفكية دورد تسكت الشلال wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Saciid Reegal iyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif ayaa iyaguna dhamaantood isku daba maray aqoonta iyo waxtarkeeda waxay hambalyo direen ardaydani ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation iyagoo sheegay in ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka in xukuumadda Soomaaliland ku hawlan tahay sidii ay ugu diyaarin lahayd shaqooyin ay helaan madaxweynaha jaamacadda New Generation qaybteeda Ethiopia Matias Kachili iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ka socday jaamacadda New Generation qaybteeda Addis Ababa ayaa iyaguna sheegay inay xafladan uga soo qayb galeen dhiirigelinta ardaydani ka qalin jabinaysa New Generation maadaama iyaguna buu yidhaahdeen ardaydani kula soo qalin jabiyeen xarunta midowga Afrika jaamacadda New Generation qaybteeda Addis Ababa ay ka dhacaysay mulkiilaha jaamacadda New Generation Cabdicasiis Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay in qalin jabintani ay tahay dafcadii labaad ee New Generation ka qalin jabisa waxa kale oo uu ku dheeraaday aqoonta kala duwan ee jaamacaddani ay bixiso aad baan ugu faraxsanahay marka aan ka hadlayno horumarka Soomaaliland ama aqoonteena midda koowaad waa in milkihii waxbarasho ay lahayd ayn u ilaalinaa dadka annaga inaga soo jeeda ee innaga ina ah ee aan waxbarayno ma aha dad aan wax u soo xadayno laakiin waa dad culture-ka ay leeyihiin aan ku dabaqayno ku ilaalinayno aqoonta caalamiyeed ee adduunyada ka jirta ayna ahaato mid ay caalamka wax kula qabsadaan Soomaaliland ma aha urub yar oo ka soo jeeda Afrika waa waddan dhabarka loo jeedinayo waxa ayna noqonaysaa maalin dhow iyada oo la ogyahay laakiin la isdiidsiinayo Afrikada Dubai ayay noqonaysaa maalin dhow iyaguna madashani ka hadlay madaxda jaamacadda New Generation iyo macallimiinteeda mas-uuliyiin ka socotay axsaabta qaranka una hambalyeeyay ardaydani madashani ku qalin jabinaysa iyo waalidiintii ku soo tabcay gabagabadii waxaa shahaadooyin guddoonsiiyay ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda New Generation wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyadoo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici uu halkaasi koob ku guddoonsiiyay ardaydii ugu sarreysay jaamacadda New Generation waa markii labada ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation loo sameeyo laba munaasabadood ay ku qalin jabiyaan iyagoo ku qalin jabiya dalka Ethiopia iyo Soomaaliland